kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel ku soo dhawaada warka telefishinka wada qodobada warka ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka wafdi hoggaaminaya gudoomiyaha gudiga hingelinta doorashooyinka madaxa banaan ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug shir looga hadlayay amaanka magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ay ka qayb galeen laamaha amniga ee magaalada Galkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi wasaaradda oqafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaan la aqbalay kan ku tilmaamtay waxyaabaha ka soconaya hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha amaanka duuriya oo ku sii baahaya caasimadda magaalada Garissa waxaa laga soo sheegayaa in uu ku sii kordhayo saacadihii ugu dambeeyay cudurka coronavirus iyadoo tiradada koronaha ay ku geeriyoodeen magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya warkii aad ka daawanaysiin TV-ga wadaagdaa wadayaal xilligan waa nagaynta.